Roblo oo sheegay si lama filaan ah dowladda oo hadda bilowday baaritaan kiisas waaweyn oo dalkan ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo dowladda cusub oo looga fariyay inay wax ka qabato arrintan. Oo galwarradii warbixinteena caawa aanu ku eegi doono kiisaska Roble isku furay baaritaanada bilowday dadka uu eedaha u soo jeediyey iyo kiisaska dalkan ka dhacay ee uu liiskooda soo gudbiyey ee shaargareeya uu ku faafiyay dunida. meel ku tooran muuqaalka bijkeena galwareed soo faray uga reeyay sidoo kale youtube keena galwareed tv sabskarib soo saara wahgaag aan ku bilaabo ra'iisul wasaaraha ee xilka kasii degaya ee soomaaliya maxamed xuseen roble oo hadda keliya sugaya inuu xilka ku wareejiyo xamse bare ayaa fashiliyey xogo waaweyn oo qarsoonaa intii uu xilkan joogay. Roble ayaa si toos u qartay inuu isagu ku lug lahaa kursiga in laga reebo Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo ujeedada ugu weyn ay ahayd dagaal siyaasadeed uu kula jiray. Sidoo kale wuxuu fashiliyey kiisas waaweyn oo dalka ka dhacay intii uu xilka hayay ra'iisul wasaarahan uu ka ahaa dowladda iyadoo baaritaano waaweyn ay bilowdeen. Arag siyaasiyiin oo saaxiibadiisa ayuu ku soo oogay dembiyo culculus. Wuxuu fashiliyey xoga qarsoona oo aan waxba laga ogeyn isagu marqaati kacay inay geysteen dilal waaweyn iyo kiisas culculus ragga uu soo gala joojiyey islamarkaana liiskooda u gudbiyey hay-adaha dambi baarista qaranka. Dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku dhigtay faylal arag intii uu ra'iisul wasaare Roble xilka joogay dhunsaday lacagta qaranka, dhibaatooyin kala duwan ka geystay dowladda gudaheeda, isla markaana dhibaateeyey dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin xaq u leh ahaa inay dalkooda joogaan. Kiiska Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad baaritaan ayaa ku furmay. Sidoo kale kursiga Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ka mid a kuraasta kiisaskooda la baarayo. Wasiiradii Roble la shaqeynaya ayuu si dadban ugu dacweeyey inay ka dambeeyeen dhibaatooyin kala duwan oo dalkan ka dhacay. wasiirkiisa amniga iyo wasaaro kale oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda ayaa hadda loo haystaa inay dembiyo culus geysteen. Roble ayaana liiskooda gudbiyey maxkamadda sare ee dalka iyadoo baaritaanadan bilowday lagu wado in maalmaha soo aadan la soo gabangabeeyo. intii uu Roble xilkan joogay waxaa dalka ka dhacay jarimooyin waaweyn, hantida qaranka ayaa la lunsaday, sidoo kale waxaa dhacay arrimo siyaasadeed iyo afduubyo loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed iyadoo afduubka loo geysanayo shakhsiyaadka caanka ah uu gaaray dalalka dariska inay dowladda Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Roble si toos uga afduubato nin brofesar oo caan ka ah dalka Kenya islamarkaana si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda, taageerana ahaa madaxweynihii waqti uu ka dhammaaday ee xilka ka degay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. kiiska Roble soo bandhigay ayaa si weyn looga hadalhayaa bararha bulshada iyadoo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh uu la anfurisan yahay sababta Roble ku kaliftay inuu maxkamadda u soo gudbiyo galdacwadeedka dhibaatooyin ay geysteen saaxiibadii la shaqeynayay. qaarkood isaga ayaaba ku jira faldembiyeedyada. waxa uu sheegay dhibaatooyinka la geystay in looga baahan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay baaritaan qoto dheer ku sameydo isla markaana la soo gabangabeeyo halka uu kiiskaasi ku dambeyn doono. sidoo kale Ikraan Tahliil dilkeeda ayuu xog cusub ka bixiyey Roble, waxayna maxkamadaha iyo dadka gacanta ku haya faylasha baaritaankana ku wada sheegeen in dhowaan la soo gelo joojinayo ragga ku eedeysan dunuubta uu soo gudbiyey Roble. kiiska Ikraan Tahliil ayuu Roble ka soo gudbiyey xog la yaab leh isagoo la wadaagay xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee jamhuuriyadda iyo sidoo kale xafiiska xirlaalinta qaranka. arrintaas ayaa tacajab ku noqotay dadka Soomaaliyeed isagoo Roble uu sheegay sababtii uu ugu eedeynayay Fahad Yaasin Xaaji Daahir Ikraan Tahliil dilkeeda inay ahayd arrimihii siyaasadda ay isku hayeen iyo dagaalkii hoose ee labada nin ka dhexeeyey. wuxuuna arrintaasi ra'iisul wasaare Roble u sababay inuu Fahad Yaasin dusha ka saaro dilka Ikraan Tahliil inay ahayd mid markaas uu uga gol lahaa in dagaalka siyaasadeed uu kaga adkaado. wuxuu soo bandhigay sababta hooyada dhashay Ikraan Tahliil Qaali Guhaad ay baraha bulshada Fahad Yaasin uga jeedinaysa dhalilaha la xiriira dilka gabadheeda. arrintaasi oo Roble uu ku sheegay inay ahayd mid siyaasadeed oo siyaasiyiin caan ah ay kaga qayb qaadanayeen. sidoo kale wuxuu soo bandhigay liiska siyaasiyiin caan ah oo qorsheynaya inay dilal iyo markaasi dhibaatooyin kala duwan dalka ka geystaan oo uu garabsanayay magacyadooda isagoo sheegay in raggaas ay ka caawiyeen inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo dhowr.
sidoo kale waxa uu soo bandhigay xogta la xiriirta cidda taleefoonka soo wacday markii la dilayay allahu naxariistay xildhibaanada mina maxamed cabdi rabla ayo u muuqday inuu afkiisa isku baxareyrayo wuxuuna markaasi sheegay inuu la wadaagayo xeerraalinta fariimihii loo soo diray dilka xildhibaanada mine ka hor iyo warkii uu ka sheegay kulankii ka dhacay muqdisho ee tacsida iyo barardiiqda loogu sameynayo xildhibaanada aamina arrintaasi oo baaritaan ay ku bilowday xeerraalinta isla markaana lagu wargeliyey rowle inuusan dalka ka bixi karin inta baaritaanadan dhammaanayaan ayna maxkamaddu go-aan rasmiya ka soo saarayso kiisaska ugu waaweyn ee markaasi uu soo gudbiyey isla markaana dalka hadda la rabo in cadaaladda loo raadiyo ee baaritaanadeedu bilowdeen waxaa ka mid a faylka galka ee kiran tahliil galka dilka ildhibaan aamina maxamed cabdi iyo sidoo kale afduubka brofeysar cabdiwahaab sheekh cabdisamed oo sheegay in roble uu gacan weyn ku lahaa afduubkiisa isla markaana uu ka caawiyey dadkii afduubtay oo ahaa sirdoon kenyana iyo kuwa imaaraatiya iyadoo la sheegay in lacag malaayiin doolar xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku bixiyey sidii cabdiwahaab sheekh cabdisamed loo aaminsiin lahaa maadaama uu yahay nin afdheer oo taageero ahaa madaxweyne farmaajo maxamed xaaji ingiriis ayaa dhowaan magaalada muqdisho ka qaray in roble uu si toosa ugu lug lahaa afduubka loo geystay brofeysar cabdiwahaab sheekh cabdisamed kadib markii uu diiday inuu ka garaabo dhibaatada ama uu inkiro iskana fogeeyo brofeysar maxamed xaaji ingiriis ayaa sheegay inuu roble u tegay si uu arrintan uga garaabo isla markaana ninkan walaalkiisa ee la dhibaatay uu uga mana sheegto in dhibaatadaas uusan qayb ka ahayn ama haddii uu qayb ka ahaa uu ka raali geliyo laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi uu si toosa ugu gacan sayray inuu ka jawaabo roble isagoo indhaha ka qarsaday dhibaatooyinkaasi loo geystay brofeysar cabdiwahaab sheekh cabdisamed oo boogmad uu ku noqotay siyaasadda soomaalida isla markaana dhibaatooyin hor le u soo jiiday shacabka soomaaliyeed ee kenya ku dhaqan in muwaadin soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ku sugan gudaha dalkii uu u dhashay lacag looga bixiyo loona adeegsado sirdoon ajnabiya waa jariimo weyn oo sababi karta in markaasi xukun adag ay maxkamaddu ka soo saarto waxaana la qorsheynayaa in kiiska cabdiwahaab sheekh cabdisamed si cadaalada loo dahfur iyadoo ay qareenno kala duwan muqdisho u joogaan ayna markaasi doodiisu ka furan tahay cidda keliya uu dacwada ku soo oogay waa ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo lagu wado laftirkiisa in maxkamadda dhahorgeeyo si baaritaan loogu sameeyo keliya inta uu wareejinayo xilka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa la sugayaa roble haddii uu xilka wareejiyana maxkamadda ayaa qorsheynaysa inay si toosa ugu yeerto iyadoo su-aalo laga weydiin doono sida uu dhacay afduubka allah u naxariistay afduubka cabdiwahaab sheekh cabdisamed iyo sidoo kale dilka xildhibaanada aamina maxamed cabdi allah u naxariistay dhibaatooyin kala duwan ee dalka ka dhacay faylasha kursiga fahad yaasiin dilka ikraan tahliil iyo jarimooyin waaweyn ayaa sidoo kale lagu wadaa in baaritaankooda la bilaabo shargarayo xogahan qaybta falaa nagula wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.